انا اتقرر ان نبدا سيده بي عاد فوتك وقاضي سيده بي اقول نبدا الصوماليه هي الصومالي الان وددت كي مركا تشوقي انا يا ابا هايو كنت كي ميشا تجي بو هايو انت وحكولي يا وار ميشا و تمنيو ده ترجمان بان لو كلا دوني ددكي مركا دد نو عاس سيده لو دكر عاد فوت باي نو قاضي مركا انا ودر كيسا مركا انا حقدين يهين مركا بالسواشا ان شاء الله ادنا يكسو عمر رمبا يعني في سومالي لان 1960 عاد فتبا قاطي توتاس ممرومبا يسوي حوي يعني هذا لفتيد وحي كوتشرت رمي وكشي كيني نكي سعيدة بينها في أفريقيا جيس كافريكا جنسايل كنكا ستا حوي يعني و نسجل مشو كودن بيا ودركتا وحل علي وحي نوع عصا كلاس معيانا و ماشي كودن بيا واللوجي هي ان شاء الله تعالى عالم ك حشيت إن شاء الله ما المدى وحل سبينا يا إن وحل على يد وحيد دمبيلي يا لا إلا روريو وركاس إن شاء الله بسود وما وري وري يثنك دو داس أرجمن كاس مصحبة مرنبا سومالي لان عاد فتبا قاطي أنا مير بك التاقان هاي بالكل مركا أدرس كين إيو يو حكي فانتين كي عاد فدو ينو قاطي ذنك مددين إيش نقاني إيش كود إيش دحق اللي وحوة داقني aynu isgaranayno de aqoon ay naga dhaxayso markaas hilow iyo jacayl uu ino qaaday oo aanu jeclaanayno ayaa miyey miyey ahaayeen dadkan mise dad arrintiisa qoonin bay ahaayeen oo kala xiran marka doodaas waxay kula tayadna soo dhaw burje saaq wa inaad eegtaan maxaa isbeddelka xaqoo ka yimay because adiga xadifada if it's not in your dna waxa la xadifada adad throughout history marka marka Soomaaliya tagteen waxaan ugu abuurmay something must have happened I know waxa dhacay it's impossible it's what so history in us ega waran xadde uno soo galay soomaad qaraan deegan waran xadde waan weydii waxaan leeyahay waran xadde wa explain what is it waran xadde xagaad ka keentay aanaysan wuxuu leeyahay awoogey la oran jiray wuxuu dilay isagoo 70 jir ah wuxuu dilay libaax hada su'aal aan weydiiyay الراجل ما حد اللي تري مية حد يفضي سنين. We have to kind of start an emotional person. اللي ما حد اللي كره. You have to think. إيه واحد إلا بدن emotions واحد كنا بقدين واحد كنا emotions واحد كنا some other kind of reactions. Of نين اللي ما حد اللي emotions بكوتش اللي كرتا. و very اللي ما حد مر كده اللي you acutely مسك حد هذا ينشره. واي اللي واحد وكده اللي كرته. So you need to be very sharp. Lagi dheer Soomaalan adad eegi jirteen adad eegtaan markii maad mula bishalid waxaan akhrinayay document Soomaalan kamel ko these guys were really tough you know it's shocking how tough they were meel walba way qoranihin okay nimankan miyay cadiifad miyuu ku jiri karaa dadka samal because ega cadiifad waxa keenaya waa emotions labadan lasma barbar dhigi karo it's impossible haddana mahmahdina in eega waxa la qorana adad bugtid So walaalo, it's nonsense. Wa wax afkeena lanagu soo riday. We are made to feel guilty. Waxaan oranayna Soomaali way burburtay. Waduna xariisanaysaan. Yaani there's something lanagu qafulay. It's artificial. It's not true. Waxaan is not ma aha daacad. Waxaan adi daacad if this was daacad, this emotions lanagu jirto, dadkiinaad wax tari lahaydeen. Somaliland has a lot of issues. ee waxa dalkii sareer Soomaaliland Soomaaliyeed wax ku dhacaan oo too much ilaahay everything was moderation wa khayaal yaan ku wadan wallahi because wax kale waxaan ugu dhacay 1960 indoctrination key we have this feeling of guilt wana again waxaan u aragnaa we don't deserve it we have an hani ma garanayno anaka Soomaaliya iyada rabtay sidan ahaato waxa jira dad Soomaaliya ku caanamaalay Soomaaliya ma kala jecla dadka masakiinta joogada khaasatan baantooda waxay rabaan inay madaan this is the whole point how we are yadaaroodka Soomaali afkigan ku soo bifane they don't care about anybody else I'm telling you hadana iyaka plan B gooda waxaan day very hore ku sheegtay adiga waxay ku sugayaan when they're gonna wipe you out Hamza Bare maad arkin markuu hamdayo burji Isaaq ninka Hamza Bare wajigiisa maad arkaysay absolutely he was so full of confidence yani walla yaabay ninkaasi suu tirtirsiga iyo power ka uu leeyahay maarag they were the biggest of ideas they were going to say that they were going to go to the boy
ninkani si toos ah mid kale de ma aha de Cali Faarax TikTok ka hadlaya ma aha moogtahay this guy is ulul amr is the leader marka inuu inta halkaas soo taago u yiraahdo annaga wax naga maqan yihiin idinka adab daran hadaqdaqaaqina macnaheedu waan sugaya siyaasiyiinta reer Soomaaliland waan sugaya ilaa sida hadalkaan u dhageysteen ninka in loo jawaabo way ma aha yani qof ma aragtay ulul amriga Soomaaliland inay ka jawaaban hadalkaan siyaasiyiinta Soomaaliland ma kala jecleen shacabka Soomaaliland kacay I'm telling you إن أنا ما أنتي لسه هذي they don't care يعني دت كندا لا دان دان صدو it's over for Somalia إيه أنا كم بقرين ده ما بق we're not afraid of Dimasho هذا توكة كان إنا كان توكة يكون فقش سواوين يكا وحيسكوه بين هوبكا وحيسكوه بين ده لعكت يهيسن apparatus في Somalia دولة دمادي Somalia سكوه بين لكن دت أود نقلنا دول كورا لله conviction It's impossible. Kuwa waxay keeni doonaan drones, waxay keeni doonaan all this stuff, blah, blah, blah. Dan badanaa dhibanaya. Lakin this is gonna be the worst. Soomaalinimo ma jirto hadda. Eeg waxay kuwa waxay garan jireen, waxay isku dad indoctrination ay iska ku soo shubeen bari. Hadda there is no such thing. Dowladda waxana sheegaysaa no one pays attention because dowladda tootan de la sheekaysata Soomaaliya. Ma aha. Shacabka they are fed up. Shaabka is going to be really brutal, I'm telling you. Labadan dad way isbaabin doonaan. Laakiin, always ilaahi xula jiri doonaa Soomaaliland. Waayo cid dhibaato ma geysanin. Waa kuwan habeenyo maalintu kada. Waa kuwan Soomaaliland runtii ilaahi u gargaari doonaa. Anigu, even dhimashadan imanaysa, I don't really, ma ka xumi. You know why? Waxaan idhi ilaahi aan u qoray. Maybe ilaahi sababa jirta. Waxaan inay u dhacayaan. Xamza bare markuu hadlay waad arkaysa wajigiisa. Don't move. Or Mussolini, Hitler, Leopold III, Genghis Khan. Exactly the word is استعمالي شرم وي. You move, you dead. أنتم دقاقين. marka waxa weeyaan su'aasha meesha ay leeyahay waxa weeyaan ninkani dad laba erey waa wuxuu yiri midna wuxuu yiri anaga wax naga maqan yihiin waxa Soomaaliland kaga maqan Soomaaliya waa maxamaant inagi wax naga maqnaayeen ayaa la doonayaa in leena duusiyo leena ugu raahdo no waxa suuqo la idin geystay ma jirto mid kale oo sheekh sheeganay oo ka hadlaya Nairobi bari dhaweeyta saaso kale yiri oo ku tirtirsan iyo yiri hada doonaysan siyaad barxabaalo ku jiraayo ordo ka daba taga yani daas marking way moqti imma kana waxa weeyaan waan idin seetay dheereynay waxana la idin sameeyay in waxa ku wari oxygenta leedan ka jira weey wax ka una qabtay leedii saaro oo idinka oo marka baahan oo bariyay asoo noqotaan waxa waxa weeyaan Soomaalinimo waa taade Soomaalinimo dad Soomaalinimo markii horena leeno isticmaalay leegu dilay imma kana leeno isticmaalay leegu dilay marka saa sheegaysana waa run oo waxa weeyaan marka imka laga sheekeynayo dagaaladii 88-kii waxa weeyaan runtii insha Allah movie laga sameyn doonaa laakiin marka laga sheekeynayo maskaxdaada asawirto yaani in la sheekeynayo kale wuxuu wana dabaaras ku sheekeynayay wuxuu yiri naga oo malaan dhowr iyo toban meel maaragtay fadhina iska qaarkood ay cunto cunayaan hablahuna xaggan ay joogan deen la socday maaragtay wixii dhaawac dhayay ayaa ila toban madfac iska soo daba dhacay oo lagu dhacay dadkii meesha fadhiyay marka day waxay noqdeen qurqurub ay noqdeen very graphic marka hadii aan dhigisan kareen in this is history marka wax dhacay weeye qurqurub ay noqdeen marka dadkii qaar kood wuxuu yiri marka sawirkayay xanarkayay dadkii iyagoo dhimanaya qosliyay shahaadanaya haddana laakiin qosliya marka aniga dhaawac weyn ma gaadin boodo dhaawac yar baa gaaray oo mushigta hoostiisa iga galay falaarku marka waa socon karayay gacanta iyo misigta dadkii markaas raadada qabo qofkii isagoo qoslay oo hadra adaragta jirku kala go'an yahay ayuu hadana qoslay oo ku firxsan yahay alxamdulillaah laa ilaaha illallaah asagu ayaa qoslay qofku dhimanayo dhablihii maaragtay neerasta haya la socday iyo nimankii askartii marka wuxuu yiri waxna ma yahayn wax maaragtay ani waa la yaabuu yiri naga waxaas ku dhex jiray hadana waa farxsan maaragtay qalbigeygii niyadeedu aad iyo aad
lagu qanacsanayd inay guuleysanayn marka waxa weeyaan waa absolutely ilaahayna dad waa sheegayo dhalimiintu ma guuleystaan walaa yiflixu dhalimuun sidaba horti saaq waan soo xirayaa laakiin waxaan eeg consequences everything there are consequences dhibaatadan anaka keenay meesha we have to take accountability runtii eeg anigu kama xumi waxaan idhi okay aniga daciifay aniga iska kabaraaday aniga danteyda raaci waayay aniga ilaahay wuxuu gacantayda ii soo aniga waxaan haysaa Somaliland one of the greatest countries in the world waan arki kari waayay waan eeg ilaahay ilaahay has given me everything Somaliland it's like an amazing place anigu waxaan anigu muujiso especially diaspora aan kala garanayn Somaliland waxaan anigu sii joogayna Somaliland waxaan igu dhacay Somaliland marmar waxaan iraahdaa maybe ma qalanno meesha to be honest once we did once waxaan rii wow maybe ma qalanno meesha waan even adaad waxaan haysanin idaan ku dhashay adaad haysanin anything amnigaas aad haysatid even dimashada adigu amni leh soo kuma fiicna dimashada ku qalqalay oo la ku dilay oo la ku salaynayo taa ku fiican dimashada iswaydii soo kuma taalo dimasho meel aad adeero kugu aasayo si fiican aad you know rather than dadka inay ku qabsadaan kuwii markan ku qabsaday dawlaha lo this people are fascist dadkan day iyaka boo isxanaan sama aragtid fascist meel aad gaar ahadana inaan ka era waxa ku dhacay wax la yiraahdo dear word ana waxa ku dhacay radicalization after the fact isaga ka xun kuway kuwii hore garta waa isaga wax la geeyay baqdin wax la ku yiri qabiilkan isaaqa noloshaada u xumeyn doona hadda si ana hadda iska ilaaliyay saaqa wax caruurta waxa lagu soo shubay waxa la yiraahdaa future humiliation xiranan isaaq adad ogolaataan inay wada noqdaan eeg Soomaaliland waxay ka dhigeen isaaq history isaaq very hore ay wada degnaayeen waxaas waa ma arkaan wixii lagu soo shubay radicalization ka after the fact was very dangerous you know waxaanu xakeenaya isaaq wuxuu yiri maana isaaq genocide ka dhaba sayo eeg waa wax been lagu soo shubay genocide ka walaasi mina ka daba tagtaan genocide ka lama siyaasadeyn karo waa so dangerous genocide ka ma aha eeg kama sheekeyna genocide laakiin runtii genocide kan aadan uga fikira eeg kama fikiro dhimashada waxaas ilaahay qadari waxaas waa kuwan I think waa tusaale waxaad u gashan dad really crazy hadana dadkii aad ku soo dhaweynaysaan Somaliland without accountability This is shocking news. Waxaan la kuma tagay jannada hadaan ii sheegayaa. Waayo even caalamka aad dayacdeen. Eeg inaan ki tukay. He ran. He knows this is really dangerous. Eeg kaas way u guba. They cannot stay. Genocide kan uu fool xumaa. Genocide waa dabargoyn ma aha and killings. Marka idaahan ii sahlo reeso eeg anugu bariyar waxaan iri amaan outsider looking in. Idaahan ii sahlo runtii. Laakiin waxaan ad ku socon jirteen hadda igu dhaarta adigu xumaanaynin isma bedelaysid you're not gonna change who you are as a person adad wanaagsanayd wanaagan waad ku soconaysaa laakiin khayaaliga meel joojinaya ma joojin doontaan khayaaliga aad ku socotaan been beentan because adad been ku socotid adiga isturmisay ilaahina uma ogola dulmi it's very simple I wish inaan af Soomaaligan si fiican ugu hadli lahaa laakiin anigu waxaan iri ana waxaan ahaan jiray qof lacagta seen ugu shubi jiray Soomaalidan waa iman garan jirin waxan laakiin waxa jira bin aaday marka wax la ku sheego had garatid they you have to evaluate the situation key hore un kuma socon kartaan evaluate the situation bari waxaan ka shaqayn jiray meel Soomaalidan maan kala garan jirin habeen iyo maalin seen lacag soo siin jiray xafiisan ka shaqayn jiray lacagta anigu iska ma lahayn laakiin waan u fududayn jiray inay lacagta helaan weligeen maskaxdeedu kuma jiray uma soo korin wax la yiraahdo cunfi la iguma soo korin uqdad la iguma soo korin hate people se markan kartay isaaq genocide aniga waxaan kartay markan iga sheekeyay in adeerkay oo markaas he was 18 dhibaatada ku dhacday burxo sida in adeerkay u direen dadkan and then markan isaaq genocide daba tagay and I saw the brutality of this isaaq genocide ee isaaq genocide markan akhrisanayo waxa weeye way qariyeen reportkaas inaan kana ula jira meesha barxad Ameriku jooga meel uu ka soo helay one skull way qariyeen waxa weeye waxa jira kan waa UN report ma aha Africa Watch report kaas ma aha Human Rights report ma aha kan waa United Nations report United Nations ka un oran karo waa genocide
مركان إنكا صوباري وحال إرادة كريس مبورو وحاوية independent وقف أي United Nations كا commissioner قف أي United Nations كا أي درستي وآفر يلحلن بيج لاباتن ما عندمينين إيج وقون وحكوبان عداد أخريستان إنتا سيران أخريسيدي واتفاتحيسر وحاما شكاد حي It's shocking guys مركان وحان إلي dadkan ku sii daayay dadkii waxaanu ku dhacay maxaa khaldan ira calooshayda wuxuu sameeyna u balbalaya you wonder this is abnormal marka Soomaaliland tan aad tagtaan anigu waxa raba Soomaaliland marka tagtaan shacabka la sheekaysaa shacabka waxay noqdeen like robots marka la sheekaysataan robots aadad ku tiraadid maxaa kugu dhacay way ku sheegeen aadad ku tiraadid miya saamaxday waxa marka hore wax unay dhurayaan wax afka la u galiyay بعد السي مركي فكيران وحي قرانا مايا هيد ما نسامح انسي ده نسامح كنا مركز ودري ميس ايني I don't know how to say this talking لكن سوماد انكينين مانتا UK سومال لان الالايانس إساق دينو سايديني ميلو بمريان إن شاء الله بإن الله إساق دينو سايد ولا قون سنتونا وحدكو بشاري ستان هاي تشيك ميترالالو وحدكو بشاري ستان جينو سايد كا مالها تايم ليمت يعني مالها يعني ما any time what gain كرتا genocide كا لما سياسيين كرا عدد مقاشان أو داعشان سياسيين يا مثل any politicians واتحيري كرتا you cannot politicize a genocide كلامات كصدحاد genocide كا border كم سومالي لاند سومالي كم اتيرو وحوية a universal crime بين آدمي دوني دا لوجي سيرباتو مركز واد أركتين سوماليا إني شجرةي وطالنتهن وصو وطالنا يسمعها وانو نول هاي هذا هو هذا كيسان سوماليا ودن كنا شجرةي سا This is really shocking Your Independence Day إيه سوماليا شجرةي سا مركا إسويدية قرن كش محمد ما أنت بحق قرن كانوا وتري إن أنت قرن كوينا دقي ستان بين آنجا أروكا بقي وايو وبريريا سوماليا نجمة بقو حمزة بري أو أدي شيء قرو he was حمزة بره قبيل الارضو قادين إياكا كبو حيوح الارضو دابرغوين تيساقا واحا تري units أو سيدا نوماري تري ميرو ودتك تلي تري they were the most brutal genocidees وقادين كانت أركيسان حمزة بره كاسا لقوصو شبي واحا داعي كتا اوكو تري ساقا بامركو يرا لكن لما قان تيرينين سيادا او دفو چوغا وقاديني هادا the biggest genocide ماشا سو چوغا he lives in وقادينيا ماشا ايكو شاقان وقادينيا The biggest genocide. So, Mother Hinsia Dawood. He sits there. It's the Tabatamacher so. Marka, genocide Katovnadu Hushe Uforana, Kuagase, genocide Kesaga Amal, which Ali Nina says Kunoladan. And see, Yarina willing all the Tabarin. They in a impunity Kunoladan. Wawasidirabani or Morgan. Niman can have the Nishaga, genocide Yerka, Mahaniman Saraya, Asgarta, Okuda Kuchirta. marka iyagu waxay ka baqareen wax la yiraahdo future humiliation marka weligii nimanka ka baqina like SNM kama baqan jiray nimankan SNM aad eegtaan story gooda wad qaracmaysan so SNM ta kudayda kulligiin hablo iyo wiilal SNM ayay ka baqan jireen ma jirto this man was really brave you know daktariinta marka SNM ay baarayeen waxay raadeen xabadaha wuxuu kaga dhacay wadnaha iyo madaxa frontal trauma waayo dabar kamay diganin SNM aad akhrisataan waxaad garanaysaan ilaahi inuu la jiro SNM waayo ilaahi muurabin per Somaliland ina la mariyo dad badan la niga dilay dad yar una soo haray runtii yabeel la ni sheegin dad yar ku soo haray Somaliland laakiin odayaashi markay ku soo noqdeen Somaliland waxay raadeen si degdeg ah u guursada hadana afar waa la guurkii aad loo badiyay laakiin runtii You guys were almost wiped out. You're barely any shagging. Check me, kuso dolalo. Good morning, Edna. You the man. Reso mala kuchira mesha. Imika Edna waxaad lahayd waxay Soomaaliya waxay ka amgareysa. Allahumma salli ala nabi. Independence Day Soomaaliland. The reason being,
عالم كده وحكو آخر صي secessionist مركين secessionist كده عاد عصونا تهاي they need إن كتران صحان independence إن الدولة قال إن الدولة تشرت ما ذهين مرك تاريخ دي وحرمان إلى نواجهته أنا جانا جمدا وحلك أفكا حتى جا وح وحلك لكل جويا مركو وح شو حرانية هاي ودي وح اسمه ما يسترني مرك عسالة كلا ما هلا وح لبا كلا قيد مرك أيه حكولي ما تشرين قيد كل جمال لهن دولة ما أنا جا دجا متحي أنا جي بدي كل جونيس أنا جي بدي كل جونيسة مرك وين مرك مصحان 25th of June 26th of June وين ماشي مصحان شلو دار كيسين دولو دودي فيقيو حماش كوسو قرحيو دو قبولة دا وقوي حيقاتين حرية دودي 26 of June قبولة دا كونفرو حيقاتين 21st of July حرية دودي مركا قاتين مركا هل دولو دود هل دولو تدي بيتو independence day وقالة اسقوي ياشا مالها مركا يدي تودي independence day ويكا مصحين وحيرا هذين سومالان يا سومالي اللبضي بحرية دي وحيقاتين 26 of June first of July ina wal mid wax bay hortaas ku qasayaan wax bay jacabuurinayaan marka caalamku waxay ka dhaadhiciyeen dadkan waa secessionist dadkan institution iyo dul ma laha anagina waxaan ka doodeynaa adey laba institution ban laheen laba dowladood ban laheen laba kala taariikh ban laheen marka sunnimaadnay adna waxaad laheen maxkamad talyaan yad heysatay oo aftaniyaan baa maxaa ku qoran qawaaniinta sharciyaga talyaan baa soo dhigay aniga sharciyaga wuxuu ku qornaa af ingiriisi af soomaali baa soomaali mu lama qorin jirin laakiin af ingiriisi baa day anuu haystay systemkiigu anuu wuxuu ahaa british buu ahaa currency-gaygu isku currency man aheen adigu wax beese la yiraahdaan hees anigu shirinkan haystay there are so many differences baa horta jiray wixii oo dhan way masaxeen waxa ka bay qaat shilinkaagi bay qaateen askartoodi kamal korpski wixii soomaaliland bay qaateen institution-ki waxaad lahayd oo dhan bay soo wareejisteen markaas caalamka ku akhlay hal dowladood waxay maaday isticmaalka intuimi buuna kala googoyay afkoona ekta halban ahayn isticmaalka isagii baana kala jiray dadkan maanta waxay doon waxaan ugu caayaan daba waxa caalamka waxa tiraahdeen ingiriis baa dhul Soomaaliyeed nasiyay eg dhul Soomaaliyeed dhulka adigu ma lihid dhulki waxa iska laha nin kale Soomaaliye joogaas kale adigu ma lihid marka adigu waxay ku leeyihiin dhulki ma oran kareysid ingiriis baa isiyay because hal dowladood baan ahay marka taariikhdu waa taariikh qaliban baa heystaan dadka taariikhdu soo wareejiyeen baa heystaan caalamkii waxaas lagu akhrinay caalamkii waxa lagu akhriyay waxaan ahay dhul Soomaaliyeed istimaar baa yimi istimaarkii baana kala jirjiray maantana qayb kamida baa istimaarkii u daba cararaysa qayb kamida baa gooni goosata ah ma oran rabaan inay su'aasha meesha imanayay ingiriisku markuu imaaday intaanu imanayn dowladdi meesha jirtay aad sheegayaysi Soomaaliya ahayd bal sheeg ma jirto taa way ku fashilmayaan calankii meesha ka taagnaa aad leedahay shantan Soomaaliyeed al day dowlad baa jirta bal ninkii markaa wada xukumi jiray oo madaxda u ahaatay ma jirto waa wax khayaaliya jirin weeye markaa adiga dhulkii oo dhan way wareegsteen SNM waa is now SNM waa imi kuwayan SNM na waa inay yagna taariikhda laga xumeeyaa laakiin markii hore la soo masaxay taariikhdaadi imi ka markii la yiraahday 1960 waxay waa midowna bay oranayaan waan maanta waan soo kashifnay inuu dadkan oo talyaani taariikhoodi iyo historkoodi talyaani baa u soo qoray talyaanigii baa yiraahday imika maana horeydan baa soo dhigay wixii UN ta meesha wada taala problemka meesha yaala haddana dadkeeni dagaal bay ka soo baxeen which I understand dagaal bay ka soo baxeen building state building bay ku jireen laakiin I think this generation where generation ki isagii wax bartay waxaan soo faqayno maalintii kasta UN ta laga soo faqayo iyo taariikhna la soo faqayo meesha taala waa ina case laga sameeyo waa ina media la galiya waa ina shicibkii la fahansiyo because shicibkii maanta sasbay ku jiraan black men bay ku jiraan hadda maanta qof ku tiraadid Soomaaliland banahay isagii baa oranaya Soomaalida diideysa Soomaali diid baa tahay anagii baad naceeb tahay isirkaagii baa diideysa marka maxaa xabashi baad u galeysa ama xarba baad u galeysa ma ka baad ingiriiska u qaadaysa ariga ay baa ku wada dhacaysa qofkii case-kiisa isagoo weli sheeganin de qaanuma ba oga case koodi ma garanayaan taariikhoodi ma garanayaan markaas asba ku dhacay uu sidoo kale leeyahay iska masax caydan la ku sheegayo hasku si cadeenin waxa tarmay ma anigu Soomaalida waa walaalaha jecelahay marka aqbal baa la oranay hadaba in hustii la atmis la Soomaali meesha ma jirtay la atmis yani kale inuu ku yeesho nin Soomaali inuu ku yeesho aqbal waa ka maanta nin hawiya oranaya ana iska la Soomaaliland bedeni lama yibin Soomaaliland afkooda ma soo mariyaan because taariikh baa ku xiran you gonna show when you say Soomaaliland dadku waa soo barayaan institution baa imanaya historical baa imanaya dawlad jirta inay ahaan way imanaysaa marka afkooda way ka dhawraan faqashti reer Soomaaliya which is all of them to me is faqash hadan faqash ideology ka soo qaadno ideology ku diidaysa adigii iyo isirkaagi iyo existence to me aniga faqash baa yitaa right
مركز الصومالان ما شيغان وحورانيان دولكا الصوماليات دولكا الصوماليات ملكي رادود ده وحاكولا ليالان ايان حتى اسكتو قد ده إلا الصوماليات قلت هيدا قد بياكو ليالان ايان ماشا بيكوز وحو أني سني واد دول الصوماليات أنا اسكلا مركز وحو كليا وانكو حكومة يا إيج وحو حكومة يا It's kind of occupation identity theft identity نينك لحظي الصوماليان يمكن جيبي جيدي identity دي والا قريي نينك لحظي ما انت شاقيني 26 of June وحو أوياشا أصو الدقالمين we don't care nin kala ska sheeganaya adigu ma lihid ay ku leeyihiin ana kula adiga gabigaa qof kala baa marka dadkeenu waxa ka maqan adna waxa hada diidid inta hada diidid tiradid ma yama dhacayso waxa ku leeyahay Soomaalinimadiiba diideysa Soomaali diid ba diideysa marka iyagii ba afhayeen u noqday wixii Soomaaliga la doonayo noociisa iyagii ba sheeganaya adigii waan aqbasha hadii aad diididna Soomaa marka dadkan two ways baan uga baxeen arinta inaad garatid inaad adigu dawlad tahay iyo institution qabaail maash isku mid dilayaan iyaga waxay ka dhigeen qabaail baad maash adiga iyo ninka iska hawiya iyo maraxaan ka meelaha joogo isku mid batiminihin anagu waxaan ka halayna institution taas weligi Soomaaliland mu imaan Soomaaliland kama mid aha taas waana aqbalaan dhul Soomaaliyeedna ma aha maash dad baas kale magac dad baa le you know so you need in fahanta taa xawd ga baxaysa dawladdaadi marka taariikhdeeda fahantid iyo institution ki right ina la isku soo gabanin ina magaca Soomaalinimada la kugu xadin right that's one two واحد كجبه حس الله وما صلي على النبي إن دهرت مرقف وما كنت شهل ككبحه validation كانوا كتجي أدو you don't need validation قصة مالي تقولون كوش جوا محم عنها الصومالي إنه إمي كمان تماما تشن عش تجبوتي كتر هذا الصومالي ديت باتهاي they are okay with it happy to be stable كده نجيب ولا له تجبوتي ولا له الصومالي ده كجوا أرمي حتى نتجبوتي وما مد أها بتكل لا ما مد أها دول دول دي بهستة لكن هذا أنت هو يكون دي ريان أنت هو حكوا أرمي وحيلك على كجوا عايز الفهم إن تجبوتي كونس الصومالي ديت ما تشرته cid koorans hadana jabuuti waxay ka go'day ama diiday you know no one gonna say we could go markay tiraday anigu waxan lama mid ahaa hada taariikhooda aragtid waxay arkayeen wixii Soomaaliya ku saysay Soomaaliya isyaad baruux sameeyay maanta ay ka go'een ciisi iyo dad Soomaalida halka jabuutiina ah we're not gonna go with this completely craziness and that because Soomaaliland bay arkeen Soomaaliland bay la shireen isaaq bay la hadlan way arkeen arinta waxa meesha dhacaya haddana waxay ka go'an on the same year ee diidan unity la sameeyaan same year Somaliland iyo Somalia berge dagaalka Ethiopia la gashay 7 marka where's the Somalinimo no one says berge habashada istileenay baad adna tarahadayma doonayo Soomaalimaad soo raacan dawladdeen kuma soo taran no one says anything laakiin adigi waxaa la kugu sasinaya Soomaalida la diideysa I find it very crazy. I know what you put example has for now. Example, Chira or Somalia or Hadana come with a hand. It's a hell of a mature too. Because we're after time, I had a carry on. Like in a leave, I mentioned to go, I leave, I love it. I look, have a see the look, have a and what every day we have a foreign. It's an amno, I am what every single day is an one. I am the reason Madonna and it's an amo. I am the one who kisses or actually. Well, I was the entire way. Who had good been Lincoln SNM. دوسو ماشو دغون بو حرستي ذاتس هي didn't go to Bosaso didn't go to Mogadishu didn't go anywhere he didn't go to Somalia حدودتي سكمو بحن didn't go there حدانا وا لو هيستا وا لو هيستا how دولتي Somalia كو هيستي او لوكا غيس قادانايسي بربريس كو هيستي لعقتن تبدان او سو دغيسي Somalia دقالهيد اي اكونوميغيد وا بربر شلينا ما مقلشين Somalia يدو كا هليسو يردن تكد بربرا Afrikaan baa lacag ugu soo digi alaabo ugu iman kareysa lacag bay ka sasan kareysa waa meesha dhaqaalaha ugu weyn shixalay because they want what you have they want your resources waxana ka hor istaagsa resources dadkii iska lahaa resources dadka leh marka for them to achieve halkaan soo waara adiga kuma in taariikhdaada haday xog they tried they couldn't maantana was ka dawlad fail ma sameen kara so the only way they could in sameeyaan sada taariikhdaada ina masaxan deen ka sheegan confused ku galiyaan Soomaalidaad naxartay la kugu akhriyo aadna inaad proof gareysid daba aragtid Soomaalida anigu ma necba kaalay qabso inay ka yareysiyaan bay doonayaan inta inay ka gaaraan Soomaalida anigu ma necbi Soomaali baan ahay isdii baa la oranay hadda Soomaali tahay keen waxaad haysatid wariya ama naayaad u keen anaga idin talinayna understand marka dadkan psychological game bay wadaan dadkeenu way fahansan yihiin laakiin kuma noqonayno meesha waxaas waa wax ka tagay iyaga dagaalkoodu waa international way aan anagu waxeena inaan iyagi ku meereysano dad dayacan fail state ma aha waxeena waa inuu international noqdo sometime when I criticize I think the government I criticize for this wax kala ma aha dadka inta kala qabiil iyo waxba u qaadanayaan laakiin we criticize anagu waxaan doonayaa waxa ay international xaqayga balraba
أنا قاعد أم تايرد إن الصومالية ما تردن تبع عرر The failed state الصومالية وصومالية وحاسكي هستا أتمس با إلا شدا يو يو أنتي با هستا That's it يو أنتي با هستا ولا عكسيسا إيكونومي ما هستا Today الصومالية doesn't have any economy وحنا دكتها لبين اللطق على مان Because we trying to establish real economy الصومالية نواد أركت عونا قابتين بي كوتشنا Because these people عالم كيبا نقصوا وضح الحرن We don't have access to the financial market services. It's hard for us and I cannot invest into the country. So, مركن ربنا resources كنا استعمالنا. We want like to build a real economy. ممكن DP World وضع ركتر number one بين قطاع أفريقيا. أدقوا حدنا لك لكوحيرني قامي لك هسه. والدنيانا لكوبابيو حدنا we try. Is والله مركن هذا هو معجزه يا miracle Somaliland. It's true. It's true because not only Somalia كل ده قالن. عالم كنا they just watching. هذا أركتين عالم كنا they just watching بنتي صومالية مش لكن وحين قلنا يسد دولته هني tools كان هيسنا صفي عن والأسس وحكم إذا سفارة ذهن صومالا هيسطوا everywhere إن they're not functioning well كواس وانا على جد قاعد للشقيسية because إن كمان هرب حنيجي صومالا محل جد ذهني هاي where's the issue صومالا كلية وحل جد ذهني هاي إن هيسطوا diplomatic relationship اعتراف كل شيء جي or we recognition كا What diplomatic relationships? That's it. Adigo isolation had ku jirta because dowladihi they you don't have any relationship with them. Okay, how can I establish diplomatic relationship? Hadaba one of the main tools dowladaha caalamku dhan waa safaaradahooda. Mareykanka for example, foreign policy lama hayo. We need enough foreign policy hesana. Foreign policy gud waa maxay safaaradaha caalamka Mareykanka taala dunida oo dowladaha wada furan events weekly basis wu events events kaas wuxuu isku wada yeera dowladaha safaaradaha kale la joogo dowladu joogo xiriir buu la sameeyaa wuxuu la sameeyaa the type of investment dulki sayala yagi wuxuu u baahan yahay buu eega maxan because igu fiican tahay dowladaha caalamka inuu advanced democracy u sameeyo dowladaha soo kacaya because ma doonayo in dictatorship meeshan ku qabsado sida Russia for example ama North Korea oo de isaga interestkiisa ka hor imanaya marka inta badan wuxuu eega dowladaha soo kacaya ama dowladaha wax u baahan iyagu la sameeyo xiriir intaanay Russia u tagin North Korea u tagin marka anaga foreign policy geeni laftarkiisa waanan eegna you know where's our interest today is good at least Ethiopian eegna waxa u baahan tahay anaguna waxaan u baahanahay waxaan waa diplomatic relationship dadkeena leena maxaarba suudibteen ee dowladana naga saasiyaan waa dad xirabanad meel ku xirnaato Soomaaliland meel iska ka xirnaato inaad waxba qabanin marka waxay u tahay threat inaad la shaqeysatid maartay dowladaha kugu marka safaaradahan waxay u baahan inaan ka shaqeysino events inaan sameyno afrikaanka because aadaan ku xiraadeen iyo Europe anagu u traafidna ma siineyna oo afrikaanka u taga that's the excuse if you look at everywhere ka sheegan xoraniye African Union u taga African neighboring nation yagu haydan siyaan traafka is on the region is up to you idinku soo noqda right ama Soomaaliya la hadlo there's no reason ama Soomaaliya la hadlo so that is out of equation xiriir hadaladana ma ina la soo xirro soo afjar two waa inaan safaaradaheena inaan events sameyna inaan dowladaha isku keena inaan niraana by the way mention the reason Somaliland u shaqeynayso Soomaaliyana u shaqeynayn we have been two different institution throughout the history gone on done isku mid ma ahayn dadkan that's why anagu aan faction u nahay wax kale ma aha because dad taariikhda aad markaa kasoo hadlaysaad oranaysaa there is reason hatta mature reason caalanka laga mamnuucay oranaya Soomaaliland ama ictiraafi karin mature dowladdu kasta xur bay tahay inay qofka rabto la macaamisho marka dadkeenu wayna fahna what we could bring to the table you know dowladaha inan invite gareyno inay maadaan dowladeena inan baarlamaankan afrikaanka for example you can these parliaments inuu yimaado madaxdiisa prime minister Nigeria South Africans There is some African, they kind of open in a Somaliland atmosphere. They meditana. Lakin anaga dhinaceeni ba u baahan inaan ka dhaxbaxno local iyo ina Soomaaliya ku mashquulo iyo inaan isku sugan iraado ictiraafku wii imanaya no one ku kuma keenay haddii adiga shanay. This is where you need to show in a dowlad that's where you need in an active role. That's why you need in a sida dowlad u shaqeys. Lakin ana iska fariisto meena genocide baa igu dhacay. iyo ictiraafka EC de kaaman xayaan caalamka qofkii kasta interest uu ku shaqeeyaa taas oo adoo xaq leh laakin xaqaaga soo dhacso iyaga laftirkooda Soomaalida yeelada af aamuso looma adeego there is a saying that haddii ay mustabcidna kuma shaqeynayso marka dadkeenu waxay u baahan yihiin xaga foreign policy ga kan loo be kan noqono polish oo dhinaca inaan ka adkeeno because you know there is some you know missing parts there is a gaps halka
وانا حقنا ولا يهدد كينوني الدليلة إن هذلان because that's the only way you move forward لكن هذا نسكا أمسانو جو أركينه إن دولتنا عوامات وبعضهم فهم عوامات إيه بهني بهرينا أنا أشج no you know do it this way do it that way أنا حتى حن أمسين هنا expert أجانب هنا كهرنو وما لها قاطع دولتها كلك شو شقيني because واحد بيفكر بيقول لك إنسان يعني you know different they can look in a different way أو يجي بعد قرانا يا ميلها هذيك سو شقيرة يعني إن لا تجان عربها for example سو دسن عربها وحبدا ما يقرنن expert ذو ذكينن institution كوب بتقرأ يعني so we need to do that as well and إن شاء الله خير yeah thank you على شيك ميت واحد أنا تري وارونتا وانقاض الشيء كسر دونوحن مرة ما طوحن سومالن سوما أنوحن جلبي شيك ميت دخوحن ويدا محن سومالي وهذانا it's shocking We shouldn't be talking about Somalia, you know. I'm not even. There's nothing in Somalia. Hadlan Somalia, markay iska dhigayso inay naga sareeyso, taas aniga iga yaabiya. Somalia, the history is please, re Somaliland. History of Somalia, so the porta. Ideas kam kuri doontaan. There's nothing there. Benventer iyo Hagan. Gacanta wala qaban qaabiya Somalia. There's nothing in Somalia, please guys. Ya bela ni sheegin. Lacagtii ay dadkan beelan qadeen. Waxan Soomaali sino has is based on your documents. Gre Somali maanta waxaan arkayna dad reer Soomaalan way qosleen, okay? Mid reer Soomaaliya soo dhigtay happy 26 Somalia Independence Day. Marka mid aan qosleen reer Soomaaliland ah wuxuu rana history geena de aqaadanina. June 26, is it your history? Miss Wawanoloshina. June 26 was Somaliland. It's not history, it's Somaliland. What jurisdiction is Somaliland? What that's a kun on Somaliland, June 26. You see, checkmate? Even June 26, that's a karanainin. June 26, ma aha history. It means Somaliland. Guys, kaka. Markanu hadi hada mhwada. Yaadi wala ska qasle. Wallahi. Checkmate. Markas qalalki na fratan. I don't think Somalilanders they know what it is. You know, Asia. These people don't know what 26 June is. 26 June was Somaliland. Has nothing to matter. Checkmate. Family gaga so much ogaan Somaliland. June 26 is them. Wa irkas waxaan badiina wadadka ku jira wa gaashaankii territorial integrity everything hantidiini last girl waxaan leeyahay June 26 it's not history it's present day weligeedna way jiri kartay ahmed ku soo aan soo xidno markaas ay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa la maqlay aan filaya dhamaan golaha odan adna ha si fiican walaal ku soo ha wa salaamu ya waxaan joogaa magaalada Hargeysa aad baan ugu faraxsanahay inaan arko golayaal sidoo kale u abaabulan wadada reer Soomaaliland ee ka hadlaya maalmahan oo maalmihii xurriyadda oo inagu ay nagu horeynay Soomaali marka Ilaahay nooga dhigo mid ina faada rajadeena iyo waxaanu rajaynaynaa Ilaahay noo hirgeliyo mid baan waxaan filayaa golaha dadka ku jira badankood wada qurba jooga aad baan qurba jooga reer Soomaaliland dhalinyaraya oo ay isbeesiyadan ayaan hadii aad jeerigaysaa ama aan ka hadlaa waxaan arkaa nimankii reer Koonfureed ee walaweyn dagaal bay ku jiraan aad bay u qayliyeen adduunkii been bay ayay ka iibinayaan marka dadkiina la midka ah waxa laga yaabaa dadka gudaha jooga hadii aad jeer amba inaanay fahansanayn ambaba inaanay daneynayn amba inaanay waqti haynba inaad caalamkii aad akhtarinayseen in aad gaarsiisaan Soomaaliland iyo waxa tahay iyo maalintan waxa tahay wada arkayseen 26kii June meelo fara badan bay waxa weeye ay ka maamuseen iyagoo doonaya in ay tashuush galiyaan dadkii go'dida u lahaa iska lahaa maalintan maalintaas Ilaahay gumeyska ka tiriyay laakiin qoomamayn ayaa dowladnimadoodii godka ku fiday imika dib ula soo noqday marka mushaarooyin baa soo socda waxaan ku garanayaa qeylada ay reer Koonfureed iyo reer Soomaaliya Koonfurta Soomaaliya siday u qaydiyaan iyo siday u hadlayaan waynu ku adkaysanaynaa insha allah khayr baynu gaaraynaa laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan oo in fara badan dadka qurba jooga wadamada kala duwan ee adduunka jooga ama carabta ha noqoto amba yurub ha noqoto ambaba ha noqoto galbeedkaas uga maraykan iyo kanada ha noqoto in aad hadashaan oo waxa weeye intan ay ku buuqayaan in ka badan waayo
بين بي إيدينيا بين وحدينا أي إيدينيا ورقاب بيني سمينيا حضلا بيني جينيا تاريخ بينا أي جلينيا مالها وحبوه كوردريني أدونك مركا أدبا يدنقوا أمانيا وحن سؤال هاي اسبسيدة تويتركا إن ريسو مالي لان أي كقطان دوبر لحادلة وايو وحن شراء ميرا بضان وينقلن قلت كوبر لايفا وحن كليا توقت سيان دوك كرويد نورجرينيا قفك سومال لان كسهر سيدا iyo mid Soomaali la u dhashay oo muruq ku jira waxa wax laga yaabo nation baad mahay dad farmadan baad mahay walaaga yaabo dad inaga mid inay si kale ay u fikirayaan iyagoo ku xisaabtamaya waxyaalo jira ama gobol ahaan noqoto ama siyaasad kale ahaan noqoto dadka noocaas waxay siiyaan waqti xoog leh siiyaan waqti xoog leh siiyaan iyagoo dadka u sawiraya in dadkii reer Soomaaliyeen sidan ay u hadlayaan aad baan la yaabaa waxa ku leeyahay adna in meelaha qaar ku ku arkay iyadoo ku jirta in la yiraahdo Xasan Caynaasho magaranaya Reebaco si qaldan wax hadla aad baan ugu arkay dad badan oo reer Soomaaliland oo si qaldan wax hadlayna waa arkay marka nimankii weerar bay soo qaadeen marka hadalka la isku duubo madax iyo micho nimanka reer Koonfureed waxay soo qaadeen weerar bay soo qaadeen inakuna difaacoodi waa inaan diyaarinaa bana mahsan tihiin qasan ayaan leeyahay soo qaadeen way magala samayn kale oo xisay mid kale waxaan ka yaabay inuu suuunaya dilaya Soomaalida aragtay suuro suureer suuunayaan oo istiraya hadana waxa ku wada midoobay Soomaaliland sidee baad u tartaa arina fahmi way way qaar kan lagu sheegayo 0.5 bal hatta arkay meelaha ayuu ka hadlayo adeer adigii baa u baahan in dawladdaada ka soo dhaacsi xuquuqdaadi dadkan adana waxa la ka daadiciyay Soomaaliland waxa waxa laga daadiciyay Soomaaliland ba wadan SNMT ba idin baabis SNMT wariga uu gudbiyo Soomaaliya baa laga daadiciyay SNM ba idin baabis wadankiina uu burburay wadankiina wuxuu dhacay reer Waqooyi weeyaan iyaga ay saaydin ku sameeyay kuwiina inta xuquuqdooda la sameeyeen maalintii 0.5 lagu sameeyay Ethiopia Ethiopia ee shirka ka dhacay ama Djibouti I'm not sure Soomaaliland kuma ba jirin Soomaaliland kuma jirin way ka hartay iga tagay ku tirada dad si aniga wadankayga ba dib u soo cushiday waa iska xurooyay aniga cadawgii idinkeedii intaala kama hadlaan 99 issues ee heestan kama hadlaan marka anigu waxaan u arkaa horda dadkan Isaaq Naceyb hada runta ka hadalno Isaaq Naceyb baa la aamisiyay because Twitter ka hadal soo gashid waxay ku wada heshiyeen Isaaq halka ka dhacayaan 24/7 Isaaq uu ka dhacayaan kuwan ama kuwii deenala deega Soomaaliland ama kuwan kale meelaha kale jooga Soomaaliya waxaan u maanta mashaakilkii Soomaalida oo dhan iyo cudurrada ku dhacay inuu Isaaq Naceyb uu yahay anagu kan hadana I think anaga laftirkeena sometime we to change our language qofka qabiil kula hadlay tabadan waan ka waan iska waxaan you know dadkan waxa lama qasanayno waxa ku laakiin I think at one time wanted u jawaabta afka u fahman because ibka shalay waxaan ku jiray space wallahi bila waxaan u maantaa quraan meesha lagu akhriyo iyo hadis hoose wada tubnaayeen hoste wada tubnaay marka waxa laga helay hees yar ee la sameeyay oo oranaysa garowe iyo Soomaaliya amxaarta which I have no problem with that song reality you know because iyaga nooga jira Ethiopiaanka iyaga naga jira iyagu la jooga iyaga caashuurta u bixiya gado for example xafada dhan caashuurti bay siyaan ninka Ethiopiaanka maana hore waa tii yiraahday 460 ana maamulo Soomaaliya ila Soomaaliya wax la yiraahdo ma jirto it doesn't exist ana maamulo buu yiri askari Ethiopiaana shalay oo dhan isku soo qulqulay weekii hore oo cid ka hadlaysa ma jirto maanta Xasan Sheekh yiraahday atmis waan ka saaray Soomaaliya oo waxaan rabaa in ciid Soomaaliyeed ku wareejiyo Soomaaliya waa idinka arkay odayaashan meelaha gobol maamuleedka lagu sheego yiraahday adiga ku taala waxaad ka saaraysa adeer aniga ma baxayaan Ethiopiaga aniga ma baxayo haduu iga baxo ashabaab ay qabsanaysay argagax marka ninkii Ethiopiaan iyo Gardis iyo Kenyaati iyagii buu kala ilaalinaya Soomaalida qaarna argagax isoo isku bedelay qaal dhulbalaars wada oo de qoomiyadaha kale iska dhulkooda ka xadaya marka they have so many different problems hadana Twitter marka soo galaan bismillaah bay raahdaan adiga baa lagu bilaabaya because xasnima haysa dhulkaada haysatid bay doonayaan in aadna ku baabiyaan anuu san u fahmay nagama tagaysid maana hore xataa qol baan galay kuwa hawiya oranaya Soomaaliland haddii idin Isaaq oo haddii imika horta ir Soomaali ka hadal aduna horta ir Soomaali I think is a man made way aan wax jiray la yiraahdo ir Soomaali kale maanigu ma aan laakiin waxay yiraahdeen ir Soomaali haddana anaga hawiyeedu kuna Isaaq tihiin idinkii baa ka faa'iida anagu waxba kama hay maxaad sidaabaad uga faa'iidi weyd markaas ay yiraahdeen idinkii waxay la dega kaliya amaroon durbahante sangali iyo gabooye bisbaad la dega iyo ciis
annaga laakiin marka xitrada wakasiir ahdeen dulbahanta iyo warsangali saameen kuma laha Soomaaliya taariikhna kuma laha and I have the video for that I recorded it right saameen kuma laha beerahda Soomaaliya marka haddii idinkii naga tagtiin anaga waxaan ugu soo haraya majirteen marka daarood baa laga hadlay majirteen mareexaan iyo ogaadeen kuwaasulada iyo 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 qabaailka kale badan haween I think there's so many different qabaail there annaga hadan hawiyanahay marka xubno ma faa'iideeyo because Soomaaliya inta soo dad baan la qaybsanaya laakiin idinkii dad waxbayd lama joogan marka faa'iido nagu ma jirtaan hadda Soomaaliland naga baxdan marka to me I was confused marka saw halay because Soomaali de markii hore aanu waan idin nimay iyagoo idin la jooga dadkan dad cusub ma aha dad idin soo guuray ma aha idinkii ba markii horena isla degna haddana in 1958 Soomaaliland Italian UN trusteeship kasoo bixin Soomaaliland lagu soo wareejiyay dadkan cutra independence day nama heestan Soomaaliland ba lagu soo wareejiyay hoos imaadeen waa kuwii mudaharaaday taqdooda dhaharaadeen fikii kuwa raxmaan leeyahay Italy ku yiraahdeen hasiin xurnimada Soomaaliya hasiinin because hawiye ka baqayaan meesha qabsadaan and this is unfortunate Soomaaliland qira jabaan baan ku jirnaa odayaasheeni meel baaday hoogtay baan u sii carin sometimes we need to accept the you know khaladaadkan sameeyay marka dadkan dulku iyo mashaakilkoodi iyo waxay ku heystaan kama hadli karaan because xal uma hayaan yegi xal uma hayaan 1991 oo kusiyaad barameesha ka baxay xal inay keenaan soo Soomaaliya xal bay ka soo dawlad bandhiseena dawladdeena ma soo cishnay system bandhisanayna iyagii baas xaday kama hadlaan arinta oo imika waxa ku kalifay inay federal state noqdaan deemeeshi qabiil kaliya iska qabsaday dawladda Soomaaliya la sheegayo maanta qabiil kaliya iska heysta kuwi kale waxa xaleeradooda idinku tuulooyinkii ku noqday tuulooyinkii bas kaga noqdeen waxa ku qasbanaayeen lagu kalifay inay federal keenaan fikirka federal because otherwise the central government qabiil baas ka heysta maanta waad aragteen UN Security Council report ku soo saaray waxa jira 90% Somali National Army waa hawiye 90% hawiye iska yahay inta kalena ku jirtaana qadameysha ciidan beeleed ee iska noqday dawlad ma jirto that's why waxa ka hadlayeen one of the reasons ay shabaab la dagaalam kari waayeen because dawlad ciidan ba jirin ciidan kan la tababarayo qabaayil weeyaan marka dagaalamayaan qabiilkooda u dagaalamayaan national you know agenda ma heystaan marka iyagoo anigu maanta wallahi waa ka xishooda marka la doodno dad ee ma jirto wax la yiraahdo Soomaaliya atmis baas ka heysta iyo UN Soomaaliya gabi gabadana way laga eriyay hadda Soomaaliland sababtoo ah anaga noo dhex fadhidaa khalad ah oranaysa haddana Soomaaliland Soomaaliya tkiyada oo Soomaaliya inay dawlad jirin ahayn iyo intaas unbas baan ku darsan lahaa waan ku soo saaxanaya check me thank you ina kimi naga tahay spider waad ma tan tahay adiga okay haddii ina inaad madal kale wanaagsan oo riwaana kale aad u fiicanna aynu aynu qabanno aqalato isla markaana aynu qolayinka conference aynu garteyno ku akhrino insha Allah ana waxaan filayaa inaynu si difaac doono insha Allah haddii wax kale waan mahadsantahay adna dhamaan inta kale golaha ku jirtana waan mahadsan thank you guys have a wonderful night assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh